xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa sheegay in dowladda jabuuti ay xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo. War saxaafadeed ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda jabuuti ay fahad yaasiin ku xanibtay garoonka diyaaradaha ee jabuuti. dhinaca kale, warkan ka soo baxay villa soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda jabuuti ay mas-uuliyiintaas u fududeyso safarkooda ku aadan inay u soo amabaxaan magaalada caasimadda ah ee muqdisho. dhinaca kale, war ka soo baxay dowladda waddanka jabuuti, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa lagu sheegay in rakaabkii saarnaa duulimaadadii Turkish Airways ee maanta muqdisho u socday gebi ahaantood ay ku noqdeen Istanbul, halkaas oo ay ka raaci doonaan duulimaad kale oo u soo socota muqdisho. fariinta wasiirka ayaa timid wax yar un kadib markii xogeeyaha guud ee xisbiga RBB ahna wasiirka wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda waddankaasi Jabuuti Ilyas uu bartiisa Twitter-ka kaga jawaabay eedeymaha kaga timid dhinaca afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.